waxaynu aadeynaa halka ay magaalada Mandheera oo kooxda Al-Shabaab la turkeedu ay sheegteen war xalay lagu qaaday hotel la seexdo oo ku yaal magaalada Mandheera weerarkaas ayaa ugu yaraan waxa ku dhintay 12 qof walaw dhanka kale isuduwaha amaanka ee gobolka Waqooyi Bari Kenya uu sheegay in weerarka ay qaadeen dabley ka howlgasha isla magaaladaasi Mandheera weerarka kadib ciidanka ayaa ka sameeyay howlgal ballaaran xaafadii uu ka dhacay weerarka Ibrahim Aadan Cali Ibrahim Habi waa suxufi degan magaaladaasi Mandheera kana howlgala idaacadda KFM Gordowayd ayuu ii waramay howlgalkaasi ilaa deeqan booliska ma sheegeen hal qof oo ay ku soo qabteen laakiin ilaa deeqan howlgalka socdo lagu doonayo in lagu soo qabto dad lagu tinyahay inay ka dambeeyeen weerarkii xalay ka dhacay gudaha magaalada Mandheera Ibrahim oo bal waxaad ka warantaa dadka dhaawaca xaalkooda waa sidee sayba dadka dhaawaca oo la geeyay isbitaalka weyn ee Mandheera halkaas oo haddii lagu dhiibayo xaaladoodu aad bay u wanaagsan tahay dhaawaca soo gaaray dhaawaca uu qabay buu ahaa marka laga reebo hal gabar oo iyadu dhaawac culus soo gaaray iyadoo warbaahinta u sheegtay inay jabtay oo dhaawac aad u culus soo gaaray iyadoo xanuun aad u weyn laga dareemayo ayay warbaahinta u warantay magacaygu waa Veronica sida aad u jeedo waxaan ahay qof ka badbaaday weerar argagixiso mahad Allah ayay u sugnatay oo weli nafta ayaa igu jirto dhaawac yar ayaa isoo gaaray in ka badan 3 jeer ayaa la itoogtay kadibna waxa igu soo dhacay mid ka mid ah dhagxaanta guriga ku dhisan waa Allah mahadis waxaan ku baxsaday oo goobta ka ag dhawaa ciidamada militariga ee Kenya oo marka ay qeyladeeda maqleen isoo badbaadiyay by God's grace police KDF walikuwa hapo nje nikapiga nduru akakuja kunisaidia kasoko in weerarkan Al-Shabaab ay sheegteen in dawladda ma ka hadashay cidda weerarka geysatay إلا حدثان dowladda gaar ahaan qaybta u xilsaaran amniga guud ee magaalada Mandheera ee codkaaba shimi jirto laakiin kuwa oo saakay warbaahinta si gooni ah u lahaday oo codkooda halkan meelaha shaqeeyay ayaa sheegay in mas'uuliyadda weerarka lala xiriirinayo mise ay ugu tiirsan yihiin inay ka dambeyso xarakada Al-Shabaab oo ka dagaalanta gudaha dalka Soomaaliya cid kale ay sheegeen ma laha inay ku lug leedahay laakiin waxay sheegeen in baaritaanno dheeri ay sameyn doonaan si ay u ogaadaan ayna u soo qabsataan Ibrahim ma aha markii ugu horeysay oo weerar uu ka dhaco magaalada Mandheera sidaan xusuusano dhowr toddobaad ka hor waxa dhacay weerar kan oo kale la mid ah marka bal waxaad ka warantaa dareenka dadka halkaasii ku nool ee aan ahayn Soomaalida ee ka soo jeeda gobollada kale ee dalka Kenya dadka Kenyaanka ah ee aad bay u xiniyeen mar walbana waxaa loo sheegaa suuba inay iyagoo badan ay islaaxadu ay ku noolaanin hal hal mise laba laba ay xaafadaha kala gudbisan ee magaalada Mandheera ay ku wada noolaadaan mar walba booliska waxay sheegaan inay ugu jiraan arrimahaasi laakiin aad moodo wili in iyagoo aad u fara badan hal xaafay isla joogaan oo halka ay isku wada nool yihiin marka waxaa laga dareemayaa inay aad ugu xun yihiin weerarada ku soo noqnoqonaya magaalada Mandheera bishaan hadda ku jirro oo bisha koowaad ah waa weerarkii saddexaad oo ka dhacay magaalada Mandheera